Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Markale kulanti wanaagsan arday ku soo dhawaada maadada juqraafiga chapterka 9aad energy gaar ahaan 10ka 3aad oo maanta inoo noqon doona power from the sun ama solar tamarta laga dhaliyo cadceeda. Very good. Waxaan ku soo jirnay chapterka energy inagoo waliba gudaha uga sii jirnay ilaha kala duwan ee laga dhaliyo tamarta. Sida darteed cadceedu arday waa il ka mid ah ilaha tamarta laga dhaliyo. Haddaba at the end of this lesson dhammaadka casharkan barta kasta waa inuu awoodo kow describe the concept of sun power, inuu qeexi karo konseptiga tamarta laga dhaliyo cadceeda ama solar power. Objectiveka labaad, arday walba ama barta kasta waa inuu awood u leeyahay compare, inuu isbarbar dhigi karo advantage faa'iidada and disadvantage of sun power, faa'iidada ay leedahay haddii laga dhaliyo cadceeda tamar, faa'iidada ay leedahay iyo sidoo kale khasaarada ay leedahay. Therefore, power from the sun ama solar from the power, tamarta laga dhaliyo cadceedu waa ardayow mid ka mid a cadceedu waa mid ka mid a ilaha ugu muhiimsan ee aynu tamarta ka helno. Sidaa darteed energy-ga ama tamarta laga keeno asal ahaan laga dhaliyo sunlight radiation, waxaa loo yaqaano fallaaraha cadceeda ayaa waxaa loo yaqaanaa power from the sun. Sidaa darteed solar energy-ga ama tamarta laga dhaliyo cadceedu is derived, waxaa laga keenaa from the sun's radiation, fallaaraha cadceeda, and is available if many places on the earth's surface. Cadceedu waxay caan ku tahay, waxaa laga helaa meelo kala duwan oo adduunka ka mid a. Very good. Marka laga hadlayo xoogga ama xajmiga tamarta laga dhalinayo cadceedu way ku kala duwan tahay adduunyada, sababtoo ah wadamada qaar arday waxa ay helaan cadceed si joogto ah, halka wadamada qaar ay helaan cadceeda season, xilliyo kala duwan ay helaan. Therefore, marka waa inaad ogaataa xajmiga tamartu leedahay waxa ay ku xiran tahay hadba meeshaa la joogo xajmiga fallaaraha cadceeda ay hesho. Good. Waxaanu ognahay adduunka marka laga hadlayo globe, marka uu yahay adduunku waa globe, north, south, west, east. Halkan waxaa loo yaqaanaa equator. Equator waa dhulbarihii, dhulka loo yaqaano dhulbaraha. Inta badan sida aad ku soo dhagateen chapter-ka waxaa loo yaqaano weather and climate. Marka laga hadlayo elementiska weather-ka, waxaa jira precipitation-ka ayaa ka mid a. Inta badan arday waa inaad ogaataan dhulbaraha dhulka u dhow waxaa loo yaqaanaa tropical countries ama wadamada la yidhaahdo kulaalayaasha, maadaama meeliba meesha ay dhulbaraha ka xigta ay ka kulushahay, waxa ay kalifaysaa inta badan maadaama uu ka jiro waxa loo yaqaano uumibax badan, waxa ay sababi kadhaa halkaasi waxa ay sababtaa inuu roob badan ka da'o. Therefore, meeliba wadamada uu dhulbaraha ka xiga waxaa loo yaqaanaa tropical countries, wadamadani maadaama ay aad u kulul yihiin waxa ay ka jaanis fiican yihiin wadamada kale ee ka fog kolaalayaasha, tusaale ahaan wadamada booliska ku dhow ama cirifyada ku dhow. Therefore, marka arday waa inaad ogaataa dhulbare waxaa la yidhaahdaa sidaad galaaskii koowaad ku soo dhigatay xariiq male awaala oo ka timaada from west to east. Sidaa darteed wadamada u dhow equator-ku waxa ay leeyihiin waxa loo yaqaano half high duration of sunshine, in badan oo waqti ah ayaa ay helaan fallaaraha cadceeda. Sidii aad ku soo dhigatay chapter-ka weather and climate, ereyga sunshine marka laga hadlayo ardayow waa inaad ogaataa sunshine waa fallaaraha cadceeda. Fallaaraha cadceedana waxaa lagu qeexaa waxaa loo yaqaano cadadka fallaaraha cadceeda ee soo gaara oogada sare ee dhulka. Very good. Meeliba meesha ay ka badan tahay
falaara cadceeda oo ay hesho waxa ay leedahay solar potential tamar waxa loo yaqaan kayd gaar ahaan cadceed ka badan meelaha kale ee aan u dhawayn dhul baraha fair good marka laga hadlayo tamarta cadceeda ardayo waxa la qabanayaa oo jira plate saxan lagu qabanayo tamarti dabadeed laga dhalinayo kulaylkii waxa loo yaqaan energy tamar laga dhalinayo fair good sawirkan sidaad u jeedo waa image shows solar power sawirkani ardayo wuxuu ku tusinayaa tamar laga dhalinayo cadceeda sidaad u jeedo marka laga hadlayo marka laga hadlayo halkaas waa cadceedii halkaasi waa cadceedii kanina waa solarkii tamartan waa tamar laga dhalinayo cadceeda therefore marka cadceedu waxa ay kaga duwan tahay ilihii kale ee aynu soo baranay iyadu meel walba oo adduunka ka mid a intooda badan waa laga helaa waxaa jira markaynu ka hadlayno life example shirkad magaceeda la yidhaahdo National Electronic Corporation of Somalia magaca loo yaqaanana ay tahay Nexom oo ah shirkadda korontada siisa garowe inta badan waa shirkaddii ugu horreysay ee nooceeda ah oo laga hirgeliyo geyiga Soomaaliyeed oo ku shaqaynaysa waxa loo yaqaano ardayay waxa ay ku shaqaynaysaa kow waxa ay tamarta ka dhalisaa solar cadceeda ka dhalisaa sidoo kalena waxa ay ka dhalisaa waxa loo yaqaano wine dabaysha ayaa ay ka dhalisaa taasina waa noocii ugu reeyay ee shirkada ogeyiga Soomaaliya laga hirgeliyo oo ka dhalisaa waxa loo yaqaano koronto ka dhalinaysa waxa loo yaqaano cadceeda waa iyadoo xariga laga jarayo magaceedana waxa leedahay Nexom waxa ay ku taalaa waagii hore waxa loo aqoon jiray NEC oo waxay ahayd Nugaal Electric Company laakiin hadda National ayaa loo bedelay magaca oo ilaa Kismaayo ayaa ahay danab ka siisaa garowe waa markii shirkaddii ugu horreysay ogeyiga Soomaaliyeed oo nooceeda oo laga hirgeliyo oo cadceeda dabaysha sidoo kalena matooro ama crude oil way isticmaashaa laakiin ma badna feerigu haddaba ardayo markaynu ka hadlayno power from the solar tamarta laga dhaliyo cadceedu maxay faa'iido inoo leedahay waxu haddii aysan faa'iido lahayn cidiba ma qabateen qodobka koowaad faa'iidada koowaad ee aynu ka helno haddii aynu tamar ka dhalino cadceeda waa maxay it is for free ardayo waa inaad ogaataa cadceedu waxa la yiraahdo waa free cadceedu cidi lacag kaa iibin mayso sidoo kale cadceedu ma aha waa waxa loo yaqaano free waa free macnaheedu ma ahan qaali macnaheedu waxa weeye cidi kaa iibin mayso qodobka labaad faa'iidada cadceedu inoo leedahay ardayo waa inaad ogaato it is available everywhere in the world meel walba oo adduunka ka mid a waa laga helaa waa inaad ogaato cadceedu keliya ma ahan sida ilihii hore aynu soo baranay oo qaarkood specific place laga heli meelo khaasa cadceedu waxa ay mucayin ku tahay oo laga helaa meel walba oo adduunka ka tirsan taas macnaheedu waxay tahay meel walba ama dal walba oo adduunka ku yaal inkastoo ay ku kala duwan yihiin hadba waxa loo yaqaano radiationka haddana cadceedu waa wax inta badan adduunka dhan oo global phenomena ah qodobka saddexaad it is inexhaustible cadceedu faa'iidada ay leedahay kaa dhammaan mayso waa wax joogta ah maanta haddaad danab ka dhaliso beri waa ka dhalin kartaa waa it is inexhaustible qodobka afraad faa'iidada cadceedu ardayo inoo leedahay waxa weeye it is easy to use in la isticmaalaa aad bay u fududahay qodobka shanaad it requires little maintenance waxay u baahan tahay marka la dayactirayo qalabka solar power tamarta lagaga dhalinayo cadceeda dayactir yar ayaa ay u baahan tahay halka kuwii aynu shalay soo dhiganay haddii aad xasuusataan sida hydro electrical equipmentigu waxay u baahan yihiin heavy cost marka ay waxa loo yaqaano waxay u baahan yihiin lacag aad u tiro badan marka la dayactirayo laakiin tan cadceeda laga dhaliyaa qalabkeedu waxa ay u baahan tahay little maintenance sidoo kale it is clean tamarta laga dhaliyo cadceeda ardayo waa inaad ogaataa waa nadiif oo deegaanka ma waxyeelayso qodobka xiga it is storable waa la kaydin karaa ardayo waa inaad ogaato tamarta laga dhaliyo cadceeda it is storable waynu kaydsan karnaa qodobka ugu dambeeya afraad it reduces waxa ay dhintaa dependence inaynu ku tiirsanaano on other sources ila kale tusaale ahaan ardayow ilahaasi waxaa ka mid a isha tusaale ahaan ay ka mid tahay tusaale ahaan inaynu ku tiirsanaano crude oil oo kale saliidda ciyareen ama petroleum
inaynu ku tiirsanaano oo inta badan saliidda ceerin meel khaas ah laga helaa waynu dhigan doonaa casharkan casharka ku xiga hadduu Rabbi idmo laakiin waa inaad ogaataa cadceedu waxa ay ka ilaalinaysaa inaad ku tiirsanaato il kale tusaale ahaan saliidda ceerin marka danab laga dhaliyo ama baawal ama tamar laga dhaliyo cadceedu waxay meesha ka saaraysaa ku tiirsanaanta il kale ishaasi oo laga yaabo inay qaali ahayd ama aysan waddankaaga ishaasi aan laga helin feerigu taasina waa muhiimad ay muhiimadaha ay ino leedahay marka aynu tamarta ka dhalino cadceeda feerigu sidoo kale disadvantage kani wuxuu ahaa casharkii kan ka horeeyay waxa aynu dhiganay waxa loo yaqaan faa'iidada haddana waxa aynu dhiganaynaa disadvantage khasaarada tamarta laga dhaliyo cadceeda kow qodobka koowaad it can't be used to run heavily industrial machine cilladda jidha waxaa ka mid ah oo ay leedahay cadceeda matoorada qaar gaar ahaan warshadaha waaweyn matooradooda heavily industrial machinery ma ay kicin karno macnaheedu waxa weeye waxay u baahan tahay tamar kale oo ku xoog weyn sida atomic power oo kale cilladaasina waa ceeb ay leedahay tamarta laga dhaliyo cadceeda qodobka labaad marka laga hadlayo bateriyada tamarta laga dhaliyo cadceeda waxay u baahan yihiin regular replacement dayactir joogto ah macnaheedu waxa weeye maalin walba kharash joogta ah ayay leeyihiin sidoo kale qodobka xiga khasaarada tamarta laga dhaliyo cadceeda ardayo waxa weeye panels of solar panelada solarku expensive waa qaali to manufacture in la warshadeeyo ma in la warshadeeyo waa qaali qodobka xiga waxa loo yaqaano solar technology tiknoolojiyadda cadceedu is new development still being tested and developed weli waxaa ku socda horumarin ayaa ku socda taas macnaheedu waxay tahay weli lama gaarin horumaro badan oo ka mid ah waxa loo yaqaano in la develop gareeyo tamar laga dhaliyo cadceeda haddaba ardayow waxaa lagaaga baahan yahay sida objectivekeeni ku jidhay inaad mar walba isbarbar dhigi kadho faa'iidada iyo sidoo kale khasaarada tamarta laga dhaliyo cadceeda Ferib, intaasi waxaa ku eeg lesson 3 chapter-ka NH 10kiisa saddexaad hadaba shaqo guri ka shaqee idinkuwa keli keli uga munaashaqoonaya insha allah su'aasha koowaad assignment-iga ama shaqo gurigu waa maxay what is the solar system waxa loo yaqaano what is the solar system haddii aad xasuusato ardayow solar system waxa aad ku soo dhigateen galaaskii koowaad bal dib u xasuuso waa maxay solar system very good su'aasha labaad why tropical countries sababtee ayaa wadamada kulaalayda la yiraahdo have high duration of sunshine ay u leeyihiin high duration of sunshine cadceed waqti badan lagu jirayo ama bah qoraxeed ka badan wadamada qaar marka la barbardhigo waay bay wadamada kulaalayaashu u leeyihiin weydiinta saddexaad ardayo list waxaa taxdaa the advantage faa'iidada and disadvantage of power from the sun faa'iidada tamarta laga dhaliyo cadceeda iyo sidoo kale khasaarada tax laguma oran explain garee lagumana oran ka munaashaqo laakiin waxa lagu yidhi tax qodobo un baa laga rabaa qodobadaasi waxay noqon karaan afar qodob min saddex qodob saddex iyo saddex baa ka sheegi ka dhaa intaasi ardayow maanta waxaynu ku eeg casharkii saddexaad ee chapter-ka energy oo aynu ku soo jirnay maadada juqraafiga galaaska form 4 aad baad u mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh